mid ka mid ah habaandulayaasha sarsare ee kooxda Taliban ayaa lagu dilay duqeyn ee Mareykanka ka fuliyeen dalka Afghanistan. Mullah Abdul Manan ayaa ahaa waraasaabka iyo madaxa militariga Taliban ee gobolka Helmand. Waxaa lagu dilay hogaamiyahani degmada Nowshad oo ka tirsan gobolka Helmand habeenimadii Sabtida, sida ay sheegeen saraakiisha sare ee maamulka gobolkaasi. Kooxda Taliban ayaa waxay dhimashadaasi ku tilmaameen jab weyn oo soo gaaray, balse waxay sheegeen in dilkani aysan ka hor istaagi doonin dadaalka ay ugu jiraan in dib ay ula soo wareegaan guud ahaan dalka Afghanistan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Nagib Danish ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in dhimashada Mullah Abdul Manan ay jawaab weyn ku tahay Taliban ayna hoos u dhigi doonto niyadooda dagaalka ay ka wadaan koonfurta dalkaasi. Gobolka Helmand ayaa ahaa goobta ay ciidamada Britain ku sugayeen muddo 8 sano ah ka hor intii aan laga soo daadgureen 2014. Suhaib Shafeey, Mohammed Star TV.